Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada taariikhda dalalka Islaamka qeybtii saddexaad. Qeyb saddexaad maanta waxaan ku eegi doonaa dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxa uu dhacaa bariga dhexe ama galbeedka Aasiya. Baaxadda dalkaas waxaa lagu qiyaasaa 438.317 kiilomitir square. Caasimadda dalkaas waxaa lagu magacaabaa Baqdaad. Tirada dadkiisuna waxaa lagu qiyaasaa 29,267 kun oo dad ah ayaa lagu qiyaasaa. Kheyraadka dalkaas inta saliidda ayaa ah 93 boqolkiiba. Burburkii Ciraaq ayaa sababtay gelitaankii lagu duulay Kuwait, waa dalka ay jaarka yihiin Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta xilligii Saddam Hussein waxaa lagu qiyaasaa 150 kun oo ciidan. Wadamada dariska ee la tahan Ciraaq waxaa ka mid ah Urdun, Suuriya, Turkiga, Iiraan, Kuwait, Sacuudi Carabiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerinaa taariikhda dalalka Islaamka qeybtii saddexaad oo aan maanta ku falanqeynaynay dalka Ciraaq. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.